deegaanka lagu baro oo hoos tega magaalada beledweyne ee gobolka Hiira, isla markaasina ay degan yihiin dadkii ay waxyeeladu ka soo gaadhay fatahadii wabiga Shabeelle, isla markaasina ah dad barakacyaala ayaa qaar ka mid ah dadweynaha ku dhaqan deegaankaasi waxay sheegeen in dowladda Soomaaliya gaar ahaan maamulka gobolka Hiira ayna soo gaadhsiin wax gargaara. Waana kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaya. Oday waxaan nahay 70 jir ah muddo badan meeshaan joogay, weli ma arkay fatahaad intaan le'eg. 81 yaa iigu dambaysay fatahaad intaan le'eg. Wutuuridan alxamdulilahi dadkaan barakaca oo ku soo barakacay, wixii dalag oo meeshaan ku yeeli waa wax soo baabaay wey. Indhiinaad ku aragteen qodaartii maanta loogu talagalay soonka nooc kasta ay tahay, waxaaba yaraata ka fiigay lama arka. Biyo dhanaankii markii laga soo baxay wixii dalag oo la abuurtay, wixiiga in wax ka baxay oo Ilaahay abuuray lama arka. Biyaha baabiyay Ilaahay maadiisa waay, waayo awood Ilaahay waay. Marka waxaan codsanaynaa marka masaakiintan meesha joogto ku soo qaxday iyo kuwii tuulada ahay oo ebel horeba la daala dhacay xoogaa noolal xumo oo wixii maantadan dalga ay abuurteenna ka baabaay, in alxamdulilahi ummadda muslimiinta ay wax u keenaan oo wax la soo gaaraan. Lubarya la yiraahda waa tuulada jinka hadii lagu baxa ugu sokeyso soo waxaad garatay maaha, waa tuulada lagu soo barakacay. Biyana ay saas wax u dhibaateeyeen, gobolka waxba kama hayno, hay-ad kale wax kama hayno. Walaalahaynaa tihiin islaamka oo meesha joogo, annaga dadka islaamka oo walaalaha iyaga oo gobolka joogaan wax ka rabeeri. Waa ujeedaan sinseeriyaala meelha saaran bac lama haysto, alxamdulilahi raashin haba sheegin. Marka hadee wixii ummaddaas Ilaahay noogu soo qaaday in noola keeno oo ummadda reer Hiiraan aan ka mid noqono oo meelahaas waxbaa la geeyaan maqalaa eh, kuwaasoo kale sidii wax loo geeyay noola geeyay. Shan meelooday kasoo baran kaceen dadka meeshaan deg. Kow waxay kasoo baran kaceen Sigaalow, laba waxay kasoo baran kaceen Xuubow, saddex waxay kasoo baran kaceen Dharkeynto, afar waxay kasoo baran kaceen Buulikaahin, shan waxay kasoo baran kaceen meesha la yiraahdo Nimcaan. Dadkani wax lala soo gaaro waxay haystaan ma lehen, biyo ma haystaan, baad ma haystaan, mas'uulo ma lahan. Hay-adaha samafalka waxaan ka codsanaynaa dadkaasu inay la soo gaaraan gargaar degdeg ah, oo gargaar degdeg inay la soo gaaraan ayaan ka codsanaynaa. Haddii aan nahay maamulki heer gobol iyo heer degmo, maanta waxaan soo gaarnay tuulada Lugbari, waxaan u soo gaarnay dadkaas Soomaaliyeed oo biyaha fasahaadaas ay soo galeen oo guryihii ku hayanayeen ka soo qaxay, biyo ay ka soo bixiyeen, ber iyo beer wixii lahaayeenna ay ka qaadeen, boortaas soo fuulay sidii aan ula wadaagi lahayn baahidooda, aan u indhayn lahayn. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dambaar, Muqbahaya Caalamiga Badda, Cast 14 TV, magaalada Hargeysa.